لأنه عدالة من ربها فضلا وحن دين كعد سنة نتهاري عدالة هشو يلما هيقا جالك عمتو وقما جايو قويسكا نجح أبوكر عيسي واه قبرير أو حبسيقا قبيلي كحران مدو والله اللي تلفشنكا سيبيه أيا شيقين عدالة الرأي كتر سنة يان بهدا قرصورك إيه قبلك قبيلي أيا محمد أو آه هو يدرد شي قبرنا نيري كحران حبسيقا قبيلي أيا تلفشنكا سيبيه أو شيقين إن نجح أبوكر عيسي أي مدو عدالة الرأي كحران تاي حبسيقا قبيلي كدي مركي وكرد ماضي حكم كي أي محكمة كوريدي تاسيو أي شيقين إن أي دميستي بلسي لاهدا aanay xurriyadeedii dib u helin sida ay hadalka u dhigeen waxay xukuumadda Soomaaliland iyo bahda cadaalada ku codsadeen in arintaasii wax laga qabto Axmed Xamud waxaan ka cabanayaa in waxaan joogaa gobolka Gabiley inaan yar oo la yiraahdo magaceega Najax Bakar Ciise ayaa waxa iga xirantahay muddo imiga 6 bilood ah bishii 7 bilood ah ay tahay wixii la igu lahaa ee sharci la igu lahaa waan soo maray waajibaadkii dawladdu igu lahayd waan ka maray maxkamadda gabiilay ilaa iyo maalintii inanteeda la xiray ilaa maanta maanta maxkamadda gabiilay baan taaganahay inanteeda yar cadaalad ma helin wax dhig may gelin wixii ay gashay ee lay geysatay waan bixiyay xukunkii xariga waa lagu fuliyo jeelka gabiilay baa lagay jeelkii xabsigii uu ka dhamaaday inantii yar haduu ka dhamaaday oo wuxuu ku eegaa bishii 10aad 25keedii waxa xarigeeda ku eegaa ilaa iyo maalintii ilaa iyo maalinka maanta inanteedii yar waxa ku xiran tahay ilaa haddaan uma garanay waraaqihii waa kuwan aniga gacanta ku hayay waraaqaheedii heshiiskeedii dadkii way ila socdaan ilaahay heshiiskii ila galay sidii la ii wareejinayay la ii wareejiyay xafiiska xafiiskii ku dhiibay berri saan dambe la ii hayay waxa maanta la ii soo gaamiyay oo guddoomiyihii maxkamaddu ii soo gaamiyay gabiley inaan racfaan ka hargeysa tago ilmahaygu dhiig may gelin wax dambi oo weyn may gelin xafiiskii waa laga reebay kuma jirin anagu miyaanan ahayn muwaadin Soomaaliland aan ahayn anagu gobolka gabiley baanu dhashay xaq baan ku leeyahay waajibaadka saaranna madaxdayada waxa weeyaan inay shicibkooda iyo masaakiintooda hoos u eegaan oo qofka muwaadinkii uu cadaalad helo anigu qof tumaraan ahay ilaa maalinkii ilaa iyo maanta waan hortaagan huun qof dhinacii dhaqaajinayna waan wahay maantana waxaa laygu yidhi hargeysatag maxkamadda racfaanka hargeysatag halkaasaa inantaadii laga soo daynayaa waxa lagu haystaaba ma jirtay maxaan racfaan ku tagaa maba aboodo 3000 bajaajka ku raacay anigu ma aboodo oo ilaahaygu ogi ilmahayga jeelka cunto uguma geeyo dee cadaaladan wehela dowladdeeda sharafta leh madaxdeeda waxaan ka codsanayaa inanteeda yar inayo dhammaan wixii shicibka Soomaaliland inay inanteeda yar cadaalad iyo hesho laanu cadaalad baan rabaa inanteeda yar waa cawro waa 15 jir sanadkaas 15 waa waxay geysateen malah dadka wax u geysateen waa kuwaas oo ila socdaan waa heshiis baan nahay dee waxaan codsanayaa inanteeda yar maxkamad ma aadi karo noolka ma aboodo bajaaj 3000 baa lagu raacaa gabiley maanta anigu ma aboodo waxaan idinka codsanayaa bilis inanteeda yar in bilaa shuruud la igu soo daayo anigu waxaan ahay ehelka Najax Bakar waxaan maxayda ay xidhan tahay muddada intaa hooyada idin soo sheegtay waxaan codsanayaa in inanteeda yar Najax Bakar cadaalad hesho wixii lagu lahaana waa laga bixiyay waalidkeedii baa bixiyay waxaan meermeerinayaa waxa weeyaan inta maxkamadda gabiley waxaan ka codsanayaa in inanteeda yar Najax Bakar cadaalad hesho fadlan waxaan idinka codsanayaa inanteeda yar cadaalad hesho maamulka gabiley gabi dhammaan dadka oo dhan waan ogeysiinayaa inanteeda yar cadaalad hesho cadaalad darro ay ku xidhan tahay faamigeedii ma dhawo hooyada waxa ma haysato ma awoodo inantaa si cadaaladaha loo eego oo ha loo soo daayo hoos ha loo eego oo ilmaha yar cunto jeelka kuma cunto way cadiiban tahay ilaahay dartii u soo daayay ilmaha sikriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka waaw wasbiilkii suu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa